saameynta dagaal uu yeelan karo oo ay fara badan tahay geeso badan ayaa inta badan laga eegaa laakiin waxyaabaha kooban oo la oran karo dagaali uu keeni karaa inta badan waxaa ka mid ah saameyn dhaqaale waxaa ka mid ah saameyn bulsho waxaa ka mid ah saameyn siyaasad waxaa ka mid ah saameyn amni oo amnigu dhibaato uu keeni karaa waxaa kaloo ka mid ah also hadafyada ideology yacni fikrada oo kale dadku markuu dagaal dhaco dhowr fikrado oo kale gudmooni baa soo baxaan marka waxaa laga yaabaa inay fikrado cusuban waxaa kaloo saameyn ay yeeli kartaa waa ku keeni kartaa ciidamada dhexdooda yacni inta badan marka dagaal la galo dagaalkaas ama haddii lagu guuleysta ama lagu guuleysan waayo saameyn bay ku yeelaysaa maamulka iyo dee maaragtay structureka ciidanka ama waxba laga barani ama waxba laga gudbi marka saameynta dagaalka inta badan laakiin markii bulsho ahaan la yidhaahdo waa xag dhaqaale iyo xag bulsho isku xiranka xag siyaasadeed xag hadaf ideolojiya iyo hab maamulba wuu yeelan karaa waxay noqon karaan yacni wuxuu keeni karaa dhibaato dhaqaale because marka dagaal ay dowlada qaado inta badan wuxuu yeelanayaa dhaqaale badan ayuu maarata u baahanayaa oo saameyn dhaqaale ayaa dhici doontaa waxaa kaloo dhacaysaa saameyn siyaasadeed qaaradii ama dibadda ha noqoto ama gudaha waa siyaasaddu way isbedelaysaa oo waxaa laga yaabaa in badan inay dagaalka wadanka gudihiisu yahay inta badan ay yidhaahdaan intra state wuxuu waxaa laga yaabaa dowladaha la deriska ah ama maaragtay international community-ga ama deeqbixiyaasha inay si kaloo kala duwan ay u arkaan marka saameyn siyaasadeed oo foreign policy ayuu keeni karaa wuxuu keeni karaa saameyn bulshaa bulshada isku xiranka dhexdooda socialka inuu dhib ka dhexdhaca dhici kartaa marka inta badan dagaali markuu dhaco hadafyaha soo baxaan kala gooniya isla markaa dowladdana dee waxay ka baranaysaa cashir ama ciddii dagaalkaas qaaday ama ku guuleysatay taana saameyn bay ku keeni doontaa yacni ismaamulka ciidan ahaan iyo maamul ahaanba way ixtiraad baad u mahadsan tahay haddaan usoo noqono waqti xaadirkan ciidanka militarigu waxay sheegeen amay caddeeyeen inay xilka ka tuureen ama nimankii ay ka takhaluseen xaalad nuuciyah ayuu iminka marayabaad isleedahay hadda saacadda lagu jiro dagaalka waxaa weeyaan qaybtiisi koowaad soo dhamaatay sababtoo tahay waa dagaalkii lagu guuleystay oo dowladdii ay ku guuleysatay kaga guuleysatay mucaaradkii taa marka waa qad xirmay weeyaan laga guuleystay kadib marka laba sifood ayuu noqon karaa ayaa soo bixi kartaa waxa la yidhaahdo maaragtay war of attrition dagaal hubaysan oo ay ama si gorila ay noqdaan oo jabhadeen ay durka galaan ciddii laga guuleystay oo TPLF-ta iyo waxay samayn karaan dagaal siyaasadeed oo afkaadala oo marka ay intay ka baxaan wadanka ay meelaha kale ay xag siyaasad ah ama qoriga intay ka gudbaan ama qali u gudbaan oo xag siyaasad oo maaragtay propagandaa way bilaabi karaan laakiin hadda xaaladda lagu jiro waxaa weeyaan waa xaalad lagu qabtay gobolkii dhamaada dagaalka maaragtay ku wajahnaa ismaamulka dagaalka ku wajahnaa waxaa hadda soo bixi kara waxaa weyaan aan geli karno in ay si toos ah ay dagaalka uga baxaan qori joojiyaan oo mucaaradnimo kale ay galaan ama dibad ama dal qoladii laga guuleystay ama haddii kale ay dagaal jabhadeen bilaabataa jabhada haddii bilaabadana waa weji kale u gelayaa marka oo haddana weliba qorigii ayaa socdaa laakiin si ka duwan sidii hore ayuu qoriga u soconaya nimankii TPLF ee waqti xaadirka waa laga guuleystay oo ciidanku meesha way ka saareen marka maxaa u banaan baad leedahay iyaga talaabadee u banaan inay qaadaan laba u banaan inay qaadaan actually waa saddex kow inay isdhiibaan oo yidhaahdaan bis waan qaldanay oo ay kulliyba aanan suurtagelayn because dagaal markuu dhaco cadow qolada cadow aan isu haysan marna isuma dhiibtid marka tactic waxay samayn karaan la yidhaahdo withdrawal oo uu ka bixid uu ka baxayo ama is-abaabul dambe samaynayo taa way samayn karaan dagaal jabhadeen bay geli karaan dagaal jabhadeen hadday galaan xiliyadan taagan khatar bay ku suganta oo masii socon karto sababtoo tahay dowladaha hadda wadanka jira waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo hadaf la yidhahdo realist policy oo ah dowlad walba dowladda kale in uu wax kaga yimaado ma doonayaan oo qolo kale marka qolo jabhadaas caawin doonto ila yacni ila saadada heli maayaan saan filayo because qolo walbaba dhaawac baa ku taagan oo qolo kale qolo kale inay ku hayso dowladaha deriska ah ma ogolaanayaan sidii waayadi hore maaha marka taana dagaal jabhadeenna way iska yaraan doontaa oo awooddeeda hit and run bay noqon doontaa kudhufa ka dhaqaaq oo aada weliba ay tabatii usii yar tahay ama haddii kale dagaal siyaasadeed inay dibadaha galaan oo ay maaragtay siyaasad iyo kacdoonna iyo ay maaragtay ay ku dagaalamaan inta badanna waxaa laga yaabaa inay taa qaataan
way wax fariin ma u reebaysaa bulshada deegaanka oo ku saabsan ee guud ahaan geedi socodka ee nabadgelyada iyo ee hawlahan ka socda dalka waxyaabaha aan kula talin lahaa waxa weeyaan in ay deegaanka u culays saaraa hadda qaybaha nabadgelyada ee xuduudaha marka inaan xuduudadan la adkeeyo oo hadana qaybta sirdoonka iyo maaragtay agency siraha dawladda in aad loo adkeeyo haddana systemka waan hadda waan arkay oo system cusub baa la sameynayaa oo hab cusub oo sirdoonka ayaa loo bedelayaa marka in xuduudaha culayska la saaro haddana isla markaa waddanka gudihiisa waxyaabaha la kala tobanayo systemkii hadda loo xalinayo loo bilaabay waa system aad u fiican buu ahaa oo hadda lagu soo xaliyay dowlad iyo qoraxay xagga hadda maartifiiqa dhac ka socday marka in systemkaas oo elderka la isticmaalo odayaashi oo la isku xaliyo dadka dadkuna ay ogaadaan in lagu jiro xilli wax walbaba la fili karo marka oo ay transition leeyahay marka inay ayaga naftirka oo dowladda ay siiyaan sabot badan iyo dulqaad badan ay sameeyaan oo durbaba ay maaragtay dowladda aysan eed kula soo boodin iyagoon weli hubsanin ayaan kula talin lahaa.